أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورقة صباحني مي أعلن سيدة ميديا فضلاً أدنقو عصبتهاي سبسكرايب سار قبيل كفرود داور كي قدن بيجي واس صباحني مدل هذا أخوض بحساسي أي نصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزار الرابلة وحو عديي إنو سان شقين كرين أمر كمدح وينه وقتي سلام آدم محمد عبد الله فرماج وحونا عديي إن أيسن هاي أذاها أمنيغا إيا قولها والسيرة ذا قادي كارين تلابا أوسن أسيغا أوغين إسلامر كاسين لغا أمر قادانين سيكا سباها أهاتي الروبلة أيا أود ديس بنانكا صوديغي قفكاستا أوفر ماجة تاغيرسن وحا أو ربما سمين دوانو روبلة أيا ويد ديسن أيان مركا أوه ريسا رئيس الوزراء حكومة دحل غارسين تا محمد حسين روبلة أيا أمر كسور رغي دمان والسيرة ذا حكومة ديسا إنتا لغو قد جيرو waqtiga galgoorka ah ee uu dalka ku jiro iyadoo la tixgelinayo marxaladda uu dalka ku jiro lana dardargelinayo habsami u socodka iyo iska warqabida laamaha dawladda si loo fududeeyo wada shaqeyntooda ayaa waxaa la faray dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda oo ay warqadani sida tooska ay ugu socoto in aan la gaari karin lana shaacin karin go'aan cusub oo aan ogolaansho looga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warqada ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Roble Mr. Roble ayaa warqadiisa ku cadeeyay in go'aankani uu fududeynayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda si xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu la socdo howlaha la qabanayo go'aankani wuxuu fududeynayaa wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda iyo in aan la qaadan xilligan go'aan ku yeelan kara dalka saameyn siyaasadeed amni maamul iyo mid dhaqaale wuxuuna xaqiijinayaa in aanu dhicin xad gudub ku saleysan ku takrifal awoodeed ayaa sidoo kale lagu yiri warqadani amarkani ayaa wuxuu dhaqan galay 26-ka bishaani May oo ah waqtiga ay warqadani ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si kastaba ha ahaatee wasiiradii uu nacamlay jiray madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ee baraha bulshada ku soo bandhigay jiray awooddooda ayaa iminka si toos ah ugu amar qaadanayo ra'iisul wasaare Roble dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo magacaabay guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka xurriyadda oo ka kooban 8 xubnood isla markaana ka shaqeyn doona diyaarinta iyo qabsamada xuska maalinta xurriyadda Roble ayaa warsaxaafadeedka uu soo saaray ee ugu magacaabay guddiga waxa uu ku faray diyaarinta munaasabado muujinaya qiimaha shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan maalmaha xurriyadda iyo midnimada. Ra'iisul wasaare Roble ayaa tilmaamay in la joogo xilligii dadka Soomaaliyeed ay soo nooleyn lahaayeen miro dhalkii gobonnimada, dowladnimada iyo midnimada, soo celin lahaayeen maqaamkii iyo magacii ay ku lahaayeen gobolka iyo qaarada. Xubnaha guddiga ee ku magacaaban wareegtada ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cismaan Abuukar Dubbe halka guddoomiye ku xigeenka uu yahay wasiirka amniga mudane Xasan Xundubey Jimcaale wasiirada waxa ay kala yihiin kow Duraan Axmed Faarax wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada laba Xasan Xuseen Xaaji wasiirka gaashaandhiga Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasiirka maaliyadda afar Qadiije Maxamed Diiriye wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka shan Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada lix Shukri Maxamuud Afrax wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha toddoba Cumar Maxamuud Maxamed guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho سيداد بشير أحمد عثمان أغاسمها قولها وزيرة ذا حوهيها فولينتا لنا عكالة إسلا روبلة أيينو كجرنا رئيس الوزارة صوماليا أولا كل مي حبنا كميد أهيميدو كمشرحين تمعارضك رئيس الوزارة حكومة دحل غارسين تا محمد حسين روبلة أيا حفيز كيسا كولا كل مي قار كميد أهيميدو كمشرحين تمعارضك كوو داو قدون كوين حبناها أولا كل مي أيا كالا أحمد حويني ياشي هوري صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد حسن شيخ محمود عبد الكريم حسين قولت oo uu ka guddoomay liiska xubnaha ay cabashada ka qabeen ee ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed midowga musharaxiinta ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in si degdeg ah guddiga looga saaro xubnaha ay tuhunsan yihiin sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in baaritaano rasmi ay ku sameyn doonaan shakhsiyaadka loo soo gudbiyey bannaankana ay ka saari doonaan si kastaba ha ahaatee Roble ayaa loo baahan yahay qof kasta oo laga shakiyay in uu ka mid yahay hay'adaha NISA ama shaqaalaha dawladda federaalka Soomaaliya in guddigaasi uu ka saaro fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo gabi ahaanba diiday casumaad uu fidiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo taas oo lagu qaban rabay filla Soomaaliya hadda ka hor Dani ayaa sheegay in filla Soomaaliya damacsan tahay in madaxda ka aragtida duwan ay sumaad eegsato
سيدا ايه اوغو عبسدين ان مدوبي يدني اي فيلا صوماليا راشين كسرعونان مدحوينها وقتي سنة ماذا فرماجو حوغا ايه الشي على انسيدا ميديا ايه شيغي سا ان مدح دماء ملقبالي ذا بودلان يجبلان اي قبي اهم بديدين كاقيب قل كحفلة عاش الشرف اهي او دماع سنة ان او سمي مدحوينها وقتي سنة ماذا محمد عبد الله فرماجو سعيد عبد الله الدن يا احمد اسلام احمد مدوبي ايه كعذر دار تي عسمادان ايه غو شيغي ان اي سفرو يهين ديغان دي اي كي مادين كواسي او اي اسلام مان تاكو لابتين حوكت آن هلين ايا انتاسي كود ريسا ان في الصوماليا اي كفك ريسي باجن تا قبشد حفلة دا ايا ان اي سي سعوتو او لغو عسوما سد حدا مدحوين قوبالات اي تاغير سان فرماجو سيدا قل مود الهير شبالة ايا كوفو قلبات مدحوينها وقتي سان دماد محمد عبد الله فرماجو ايا دمع سنا ان او عشا شرفو سمي ايا دمان صحيح ايا شهشيسكي دورشد الصوماليا اي دوان لغو غاري مقدشو حسيشة وحاكة دي دي دانيا احمد مدوبي دادالو بادن او اي سميين حلبانو كاتيرسان لبادا قولي اي بار لبانكا صوماليا ايا قول درايستي كواسو دانيا احمد مدوبي كلا حدلي ان اي حفلة دا كاقيب غلان اياغو ارقكا اها مدحوينا وقتي سنة مادة فرماجو مدحوينا وقتي سنة مادة فرماجو ايا دونيا انو مناسبة داني كموجيو مدنما ايو ان لا اسكا هلماما ويحي هوري ادعي سيدورة شلو ادو ايا دا اولا اسكو نيات سنيهي probably iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa horay qada sharaf iyo casho sharaf sagootin ahay u kala sameeyay madaxda dawlad goboleedada dalka waxaana la sheegay in madaxweynaha waqtiga sanamada farmaajo damacsana in uu isagana qaabilo madaxda lana heshiiyo mar hadii heshiis laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya hasa ahaatee Daniye Axmed Madobe ayaa wali ku kalsooneyn madaxweynaha waqtiga sanamada farmaajo maadaama horay loogu eedeeyay inuu adeegsanayo sun dadka disha سيكس طبها أهاتي قبي أهام بمدوبة يداني واي ديدين إن أي فيلا صوماليا كسو بريسيان لولنكي وغو أدكا أي هريي قبشادة دورشادة صوماليا أيا أدحي يفرماج يلبادان مدحوين قبلت وحانا ولي موقتا إنانو نمان حفال تنكودا سيكس طبها أهاتي مرنبال لما آميني كرا مدحوين وقتي سدا ماذا فرماجا حتى هدي وبنيو بوسكا فيلا صوماليا دينا عكلا مدحوينها جبلان احمد محمد اسلام احمد مدوبي ايا سوين لوغو سلوية مقالدة كسمايو مدحوينها جبلان احمد اسلام احمد مدوبي ايا ما انتدي بقول لابتي مقالدة كسمايو كتب سفر الشقو وكو جوغي مالمه اللا صور دافي مقالدة مقدشة عاصمة الدلك صوماليا مدحوينها احمد مدوبي ايا مقدشة كاقا قيب غلي شركي مدشة ودتا شقا قران ee doorashooyinka dalka taas oo heshiis laga gaaray hanaanka doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomto mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Jubaland iyo dadweyne kala duwan ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maalmihii la soo dhaafay asna ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Garwe ee xarunta gobolka Nugaal wafdiga madaxweynaha Dani ayaa waxa garoonka ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland iyo dad kale oo loo dirayay soo dhaweynta madaxweynaha Dani labadani madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland ayaa waxa la filayaa inay gudagalaan wax ka beddelka xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal oo cabasho ka timid isla markaasina soo magacaabaan xubnaha laga doonayo dhinaca kale doorashada Soomaaliland hooyo iyada oo codeynaysa ay foosha ku qabatay safkii ay ku jirtay hooyo ka mid ahayd dadkii codadka ka dhiibanayay doorashada ka socota Soomaaliland ayay foosha qabatay xilli ay safka hore ku jirtay waxay ku umushay xanaanada xaafadda Daami baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadal hayaa hooyadani waxaana sawirkeeda soo bandhigay barqad jaamac Katoon oo ka mid ah dadka u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada waxa uu yiri hooyo ku jirta safka codeynta oo codkeeda rabtay in ay dhiibato ina codeyso ayaa ku umushay hadda xanaanada xaafadda Daami wiil ayay umushay waxaana u bixinay barqad ayuu yiri musharax waxaa si habsami leh deegaanada Soomaaliland ugu soconaya doorashooyinka dowladda hoose iyo kuwa golaha wakiilada doorashadani oo baaqatay laba jeer oo hore ayaa waxa ay noqonaysaa middii toddobaad ee Soomaaliland ka dhacda tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay isaga gooday Soomaaliya inteeda kale dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.